qodobkaas la meel mariyo guddoomiye aad noo diiwaan gelisid in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed waa shaqala yihiin, ma aha qof in 10 garaada laysugu daro, 10 mushahar laysugu daro. Arrintaasi waxa weeye meel ka dhac weeye, qeyr mas-uulnimo ay noqonaysaa annagii xildhibaanada ahayn. Haddana inaannu muxuu ahaa annagoo jarannaa marshaal xiranno, dadkiina ay shaqala yihiin. Marka arrintaas midda kale, dowlad wanaaggu waxa ay ku jirtaa hay-adda muxuu ahaa kontaroosha hay-adda sharci dejintu inaysan ka mid ahayn hay-adda fulinta, inaysan ka mid ahayn. Conflict of interest weeye, meel lagaga dhaqmaa ma jirto, waa iska caddahay wax cad weeye. Wasiirku markuu xildhibaan yahay waxa uu labada xil mid buu dayacayaa, ku dayacayaana waa kan baarlamaanka weeye, waa ognahay, oo wuxuu difaacayaa xukuumadda. Marka arrintaas hoostaha laga xariiqo xildhibaanow waxa weeye mas-uuliyiin baan nahay, waa dhaarannay dadkeenna inaanu shaqaynay, aan u dhaarannay. Wixii shaqo xumo aho ina ku dhex jira inaanu iska saarro oo turxaan bixinno weeye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad noo diiwaangelisid arrintaas, in xildhibaan aysan noqon karin muxuu ahaa wasiir. Anugu arrintaas waa soo martay carta, sharcigaasaa yeelay wasiirka warfaafintaa noqday aniga oo xildhibaana. Subaxdii markaan noqday, galabtii xildhibaannimadii waa laiga xayuubiyey. Markaa waxay noqotay inaan u madax bannaanaado shaqadiidii wasiirnimada, muxuu ahaayto aan halkaa xil guto. Qoladii naga dambaysana inay saa ahayd baan u malaynayaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa, aan usoo noqdo mawduuca xiroosaadka. Arrinta kale waxa weeye, waxyaalo badan baa lagu wareerahayaa haddii wixii ka shaqayn lahaa aan la samaynin. Masalan, arrinta xilka madaxweynaha markaan ka hadlayno, iyo xilka qaadistiisa, iyo weliba fasiraadda guud ahaan dastuurka, waxaa iskale maxkamad baa leh. Maxkamaddiina lama dhisin, intaasoo baarlamaan baan maraynaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye, leegasiga aan ka tegayna ha noqoto baarlamaankii ugu horreeyey oo maxkamadda dastuuriga ah sameeyey aan noqonno. Waxaan qabaa sanadkan intuusan dhammaan maxkamadda dastuuriga ahayd in la sameeyo, si jahwareerka badan oo muxuu ahayto iska horimaadyada ah oo dastuurka loo xalliyo. Oo ma ahan maxkamad madaxweynaha keliya ku wajahane, waxay ku wajahan tahay fasiraadda dastuurka oo dhan bay ku wajahan tahay. Haddii aan maxkamad dastuuriga la samayn, qof walba meeshuu rabu laadayaa dastuurka, waana lagu wareerahayaa. Waxyaalaha isqabqabsiga ah oo hadda dowladda iyo gobollada iyo ay isugu qabsanahayaan bayna ka mid tahay, the whole country, waddanka dhan baa wuxuu noqonahayaa muxuu ahayto wax iska horimaday kulligiis. Marka taasna in hala nood gareeyo, waxaa soo haray arrintii muxuu ahaa xasaanada, oo aanu shalay ka hadlay, xildhibaano badanna ka hadleen xasaanada. Maadaama dastuurku ka hadlahayo oo buugga yarka ah ku meel gaarka ahi uu ka hadlahayo, anugu ma qabo in la taabto. Dastuurka la leeyahay, dastuur gaara laga sameynayaana waxaa sameynahaya hadhowto waxa weeye guddiga muxuu ahaayto dastuurka ayaa loo saarayaa ku shaqaalaya mid hadda annagu aynu samaynayno maaha. Marka complete laha laga saaro xeroosaadka xasaanada, anugu sidaasaan qabaa. Xasaanada waxay ku taallaa oo ku qeexan tahay dastuurka, qodob dastuurka ku qeexana inaanu xeroosaad ku camcamino aniga ilama fiicna. Si fiican buu uga hadlahayaa meesha la leeyahay muxuu ahaayto faqrada la leeyahay sharci gaar ah oo ah faqrada afraad ee qodobka 7-aad ee dastuurku meel gaarka ah. Faqrada afraad buu wuxuu ku sheegayaa sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanada xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sharcigaasi ma ahan sharci uu ku xusan ama lagu xusi karo ama lagu soo qaadi karo xeeroosaad maaha. Marka arrintaas xasaanada waxaan qabaa halkaa in lagu daayo, laga tuuro baalka xeroosaadka laga tuuro. Qodobka 62-aad kii hore, macnaha xeroosaadkii 9-aad, haddana u bedelmay 49 oo ah 49 buu u bedelmay
وحنا كان الله يا يريد الجديدة نهايتها أما وزارتها الدولة ده أو هدي وديده أي كنت على وحنا هاي تو سيد اللي يلها أنا وحنا قبى وربنا نوبة هلا قطب كاسي وحوي هدو ديده وحي كينا يعني وحلو بدرها يا وحلي هاي هدو وزير كديده أما هي ده نكمل مرحلة حدا كعديده ويريد الجديدة وحا gudoo ku soo celinayaan baarlamaanka gobolmaanka oo go'aan buu ka qaadanaya waxaan qabaa go'aanka ugu horeeyo ka qaadanaya inuu noqdo shaqo ka joojin haduu ku imaan waayna in kalsoonida laga laabto waa ABC ma u baahna wax sophistication uma baahna badan kaasina waa halkaas waxa soo haray Allahu musta'an ala ma tasifun motion ka soo haray motion ka sidoo kale waa waxa laga dhigay wax aad complicated waa laga dhigay oo tira badan oo hadda la kuray lagu wareerayo laba haba loo sameyn kara sida hadda inaga ino qoran waxa weeye in gudoomiyaha ama gudoomiyaha ku xigeenka motion ka loo keeno hab kala jira oo hadii oo caadatan la raaco xafiisyada markii la geeyo warqado oo ah in archive ka la geeyo archive ku timbareeyo marka ka bacdi arkay ku soo gudbiyo muxuu ahaayto barnaamijka uu soo gudbiyo gudoonka oo gudoonku markaas uu talaabo ka qaado laakiin hadii xogayay soo maraysa xagee ka soo baxaysa adoo ma garanayo aniga wax loola jeedo waxaas taana in la soo koobo oo laga dhigo labada qodob mid la qaato in ka archive la soo mariyo archive uu timbareeyo meesha muxuu aha aan isaga archive uu xabsan Soomaaliga lagu oran jiray waa iloobay kayd ka galasho meesha xafiiska ah oo warqaduhu soo galaan baa la geeynaaya waa la timbareynaya markaas aan loo geeynaa maxaa gudoonka loo geeynaa laakiin xogayn ma marayso waa qofka keenaya xilibaan weeye ma ahan xilibaan inuu muxuu aha nadaal ku run yahay shaqaalaha soo maro toos buu gudoonkiisa ula xiriiri kara oo taasna intaas baan kaga baxayaa waa fududeynayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh